الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مدنيال دمان waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. waxaan saaka rabaa inaan la wadaago shacbiga iyo xildhibaanadaba in aniga iyo labadayda ku xigeenba uu noo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan wadajir u wada qadarinay qiimeynay xaaladda ayaamahan ka taagneed golaha shacabka. kadib markaan si qoto dheer uga doodnay waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey in shirkii maanta loo ballansanaa golaha shacabka oo la hakiyo taasoo aan marta arrinta xaajada loo dejiyo si xasiloon arrinta looga wada hadlo, taasoo aan dhammaanteena ka wada aqbalnay annagoo arrintaasi ugana mahad celinayno in arrinta sida xikmadda leh uu soo jeediyey maadaama uu mashquul ahaa ayaamahan, laakiin uu hadda arrintaasi noo soo jeediyey. waxaan rasmi ahaan u sheegayaa xildhibaanada golaha shacabka oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan in aan soo jeedintaasi uu madaxweynaha naga qabsaday aan ogolaanay wixii oo dambe oo sida loo sameynayo iyo meeshii hore loogu sii soconayana in arrintan dib laga soo sheegi doono, annagoo qadarinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed, in shacbiga looga turo dhagxumo iyo arrimo aan awsamata walwal iyo walbahaar gelinay laga ilaalinayo ayaan arrintaasi u ogolaanay in aan wada hadalno oo aan wada heshiino in miis la fariiso la wada hadlo hadba wixii oo suurtagal ah dalkan dantiisa ku jirta la isku raaco, wixii tanaasul ah iyo adkaysi tanaasulna la isu sameeyo si arrimaha dalkan oo arrimihiisa loo baahay in hore loo sii wado. alxamdulilah hadda wixii ka dambeeyay dhammaan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sida aan u soo ogolaanay ay noola wada ogolaadaan midnimada iyo badqabka baarlamaankana la ilaasho, badqabka iyo baarlamaanka iyo wadajirnimada iyo midnimada baarlamaankana in la ilaasho ayaan ka codsanayaa in ay arrintaasi nagu ayidaan garabkana nala qabtaan oo markaa aan meeshii habboon aan geyno. walxamdulilah wakafa allahu almu'miniina alqitaal, يعني واحد دجال دبعتها مجرته إله بقى ما حدا إسكاله أنت أصلاً ربينا إذا لو ذاوي إن مدحونا وسوجي دي حكين تاسي أنا كان عنك أقول عن